kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno ciibaado xuseen oo ka shaqeynaysay 1991 wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya xilligaasi oo la sheegay in wariyaal lagu dilay magaalada Muqdisho kuwaas oo ka shaqeynayay radio Muqdisho hore waxaan wareysanay Sufyaan Taakeeye oo isaga lagu eedeenayo wariyashaasi inuu dilay balse gaashaanka u daruuray oo waxba kama jiraan arintaas ku tilmaamay hadaba ciibaado xuseen oo iyadu xilligaasi ka shaqeynaysay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya 1991 maqraatiga ama maqraatiyasha noolna kamid aha ayaa wareysanayna ciibaado soo dhawow 1991 xilligaad ka shaqeynaysay waxa way wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ee wariyasha la dilay maxaa dhacay oo aad goob joog u ahay Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waan ku salaamayaa waan doonahay waxaan goob joog u ahaa oo aan jaagnaa oo aan arkay ninka leeda Cabdi Sheekh Cali ninka saddex nin oo taakale uu ka mid yahay Afghanistan ay rabadaan tahay maalinka maalinkii ka horreysay ayaa waxaan imiday idaacadda waxaan u imiday ninkii u haystay wasaaradda warfaafinta Saxmed Dheere oo bishi caadi aanu isu noqono marka waxaan ihay ballabta kula carar waxa kuu soo dhiibay deernasoo kasoo waxay xafiisadii isu dii labagaliyo idaacadda taagan ayaa ii warraa nabadoo maxaa isuusoo taadaa ku yimido aniga maanta iraan waaao dadkii aan ku laalaabanayna waa ki waqti wadanka laga saaray marka wuu ii jirsameeyey waqaatoo ninano dadna waaba ka xanaaqo waan iskaga tegin marka waxaa la ii sheegay anigu mahad ma aqoonin waa cadde ma aqoonin laakiin waa ogaa nin xinkaas inuu ku shaqeeyo laakiin wasigii tabaarag maalinka ka hor ayaa waxaa lagu yiri meesha laga qabta lacagaha wiilkaasaa joogo wanto waa shaahay war bari war oo nabada caafimaad isaga way gartay wuxuu ugu yiri iska war oo nabada miyaa dadka wali shaqaysa ma wax ku yiri oo ka yiri baale ay ninkaasaa maxaa ku soo doonay waxaad wax ku soo doonay ninkaasaa nafta kula soo xado waa mahad bash waa iska tagay maalinkii dhammaan soo noqday dhammaan soo noqday waxaan albaabkiiba waa tagay ayadako waan wada badamay malaha waxaan joogay saacad baan joogay meelaha bash waxaan qaday shaqay jeela ay waxaa dhigi jireen ay murtida maanta odaygii sheekh aayo muunaye idaacadda ka shaqayn jiray aashe haasha oday la shaqayn jiray oo isagu labaado ka xabar u dhashaya ayaa maxay tolay meel shubeedii u fadhiyaa dadkii waxay wada fadhiyaan maxay tolay muqaaxi meesha ku taalla geed weyna hoostiisaa baa lagu shureeya la isu shagushayo waxaa dara isu sheegay aana gabada saala wada baxaan waa waa shaqakisanhayba aad iyo aad marka waxaan arkay ninkan oo nimankaasi ay wadaan waan u dhawaaday waan dhegeystay oo khiyaanuu gashan yahay kitaabu gacanta ku wataa shubuud buu ahaa odakaasi i karo jiwaaretaakiluu xiran yahay rabadaanba ahayd muu soo baraa marka nimankii ohan jiray oo isaguna uu leeyahay anuu kala baxaya beesha waa tahay ayaa odaygaasaan u tigay odayga dugsiga meesha ka shaqayn jiray kaga shaqayn adeero maa ninkan laga reeba ninkan waa tahay waxaan malaha buuri qaar ka horreeyay sidii soomaaliya waa la keenay ninkii xange iyo maxay kaloo mahad cabdi iyo oo shaqo mahad cabdi aan sugay ina ballansan ahaa iyo inay yaroo bixay tolay ayado abuu kariyare oo isha oo isha barka yimid oo qofka noqday jaridda qofrantiga xilligaasina waxaa weeyay xilligii dadkii waddanka laga saaray ay soo socdeen carmisku ay soo socdeen marka inankaa waxaa la yimid nilan kale waxay ka hadlayaan idaacad bay ka hadlayaan oo wuxuu wadaa cashiradii ay ku hadli lahaa een buu wadaa waata ninkaasi nin wuxuu ahaayey maxay soo sheekhaas muddee looga dilin qadiyaade cashiradi
واتهاي ما اسكو مر بال لو دلاي اسكو هل ما ين بال لو دلاي أنا ما قرن قرار دل من مشي ريو حبت دمر كي لغو بفرين ما أرك ما تدور من جري ما أرك لكن ما توالا قحين سي ما تدور كي كبد دبت جري قرار دي ما نقولي وطلع فاي الأرض وقال يشتغل معها هذي هاد ما رفت دور راحي قرار هو السبع دور هو ما يقول ريو أنا لكن عند شيء عنا بكرة وطو ما مر دبر راحي قرار هذه هاي. ما كان شو مارن كي أيه وصل مقلين ولا لا يمكن وصل على إذا حد بعد ميت وشدي أو تركي وتدا وريده. ممكن بعد شوي عرفت الحمد لله وبركي شديد أو كي عارمي شاكري تروى كيسني. من ذي وقعت كل شيء شو ما يمكن هاي تايا كي إذا حد عرضه أنا. واتاك يا مركن إنك تركي رجي ودري صاحب دي. waan gartay marka sanadka Nairobi ku aragtay waa sanad ka baahay waa sagashan iyo koobdi dadkii arimo kale oo soo socday qadi dhacay sare wada galgataaray bisha galay xadii ka soo socday waa markaas waa tahay markii Nairobi isku aragtay marka hore inuu cruise ku day kadibna waa uu qirtay in nimankii uu dilay wuxuuna ku yiri ehelkii waan is afgaranay oo magdhow baan siiyay buu ku yiri magdhow baan siiyay reerihii ay nimankii aan dilay ay ka dhashay buu ku yiri waa tahay waa tahay marka waxaan maqlayaa maraysan ku joogaa waxa la yaraa wixii ka dhacay wixii kale uu soo yaray iskiraada ka baqala ka farmada wariyaha waxa iyo shirkani waxaasi ila ciidada in isku bedelay waa taakee iyo asalka weeye waa tahay xilligi waxa weeye aad balansanaydeen mahad aad qaaday a
هذا وبركي الدراي بيركز كيف عن كل يعني بيراعي كل واحد واحد هتجينا إذا عاد بتركي ولا غلطتهم يا تجينا. أمم. بقول له يجيبه تري. بقول له زوجنا هذه مركا. واحد طلع شراء إنا ما شراء ما حد طلع الله سبحانه وقادر في وكبر بعدين. أمم. إيه. نين هي هالشين شيء وشاردة واحد برشة ده. أمم. شو كل ورثي. إيران ولا إيران عاد بتشرح يصيرين. واتهاي ما حلقاس ما أقعتي ما صار لقول شيء ما صار فهم أي شيء سبب تورياش اللودلي أبني كان لودلي سبب تورياش اللودلي من حيث ذي حلودلي خبيه ذي بس اللودلي يبقى اللودلي يروح ويا من كان يموت وعيا يبكي يا عيا شو قال يقول ذنكا إيه وريا ما قدر أي دوري بس من ما كان دوري إنه مش نعطيه واتهاي وراء سو من ناشا وسوي وريا كان هذا واتهاي مركا عاد وحوي درن نوعها أيها هذا مرتي كجلي مركي عاد أركتي نكي حلقاسي تضبان وعذو شقيني سين وأصحابها يولب وريه جارك عضو بالنسنة دين مهد ودري ليري هذا مركا المقال كيسي يوار سؤال وري سنة وهذانا أرنتي إنكرا يا مركا أركتي محاضر أنتي محاضر مش مركي أوره هذا مركز عارف تنينكي معناها هذا كمركز إلا هي مقال كذا مركز عارف تي محاكو قصور دعاية وادرن. أنا ما بدور الشقين من كل ما أنا قونا أروه. من يوم قصده أيام ما هي توي كشقين توري أنا. وأمركي تلاش لي صوتي برب بطلت وبلا أي من كل هو تدورين ووري من خلاص. إنه كشقين شيء ورماكن جمعت نوره. هذا. ما يا ولد ولا تعجب من كل أي مخاطيا هذا كيرو ما بنكون بسوي هلا أتوك. ما واحد عصنا يسا إنك المدام حد عاتري إنك ورياش الدليلية إن محكمة للسود تاجو مدام عادي أنا هرايو كوكوشة جينو مقدو وسيء معرفة إيه الكذا كي ولا أي ولا لو ضع لي وحوي أنا عادي محكمة للكذا يا أول دولة كذا لها وشيك وصافيت عين كذا شو بدك ما يحكي ولا بدك شو والله أنا بديك مو شيء بيني ما لها سفي عن وقت انا خير تاسر والله اد بعض ما سنت هنا مع عباده اد بعض ما سنت هنا عكس وتهي داوديال وحا اي اهيد عباده حسين وسنه 1999 كشقينيسي وزاره ورفافنت الصوماليا isla markaana sheegtay in ay joogtay maalinkii 4 wariye lagu dilay magaalada Muqdisho oo goliba sida ayada ay sheegtay mahad cade oo shalay walaalkii wareysi aan la yeelanay iyadu ay si gooni ah maalinkaasi u balansanaayeen kadibna maashi wasaaradda markay timaaday ay u timaaday maashi oo garahan idaacadii oo aan arta albaabkii uu xiran yahay iyaduna waliba goob joog ay ahayd mahad iyo kuwa kale oo maqan kadibna wariye kaleete
halkaas laga kaxeeyay oo iyadu ay markaas arkays markii la sii kaxeynayay kadibna xabada ay maqleen loona sheegay in wariyasha la laayay hore ayaan u wareysanay Sufyaan Sheekh Axmed oo taakiya lagu naanayso oo dabcan isagu sheegay inuu Radio Muqdisho ka shaqeynayo magacaan la yiraahdo balse uusan wariyashaasi dilin oo gabi ahaanba gaashaanka u daruuray Cibaado Xuseen waxay ka mid noqonaysaa dadka hadda soo baxaya muuqaalada taakiya arkay ku maqraati kacaya ee sheegaya in ay ogaayeen oo ay maqraati ka ahaayeen goobjoogna ay u ahaayeen xilligii dilku uu dhacayay oo sida ay sheegtay Cibaado waliba maalinkaasi mahad oo wariyashii la dilay ku jiray iyadu ay ballansanaayeen oo lacag iyo waxaas wax noocaas ah ay ka rabtay waxaan daawadayaasha u sheegaynaa ma doonayno qof inaan dulmino ama qof inaan ku xadgudubno laakiin macluumaadka iska soo daba dhacaya iyo maartay eedaha loo jeedinayo Sufyaan ayaa keenaya in la raadiyo xoga dheer yah oo ku aadan dilka wariyashaasi la dilay maadaama dad badan oo waxa weeye ama gaar ahaan dadkii dadkooda la laayay in hadda 30 sano kadib arintan la soo faaqfaaqo oo ninkii waliba lagu eedeenayay wuu dili lahaa ay arkaan ay ku noqotay arrin maartay xanuun badan intooda badan ama qaarkood hadda u ololeynaya in bil cadaaladu loo helo wariyashii xilligaasi la dilay cadeymaha iyo eedaha loo jeedinayo ninka la yiraahdo taakeeya way iska soo daba dhacayaan bal waan ogaan doonaa hadduu baahwadu loo ogolaado wixii macluumaad ah ee dambe ee arrimaha la xiriirna dib ayaan idinkala wadaagi doonaa tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo saaxiibayaal.